وفد بلارن وغامين يحلبان محمود أبو كاتي وكتر سن برمان كجمهورية فدرالك سوماليا سيقاران لغسو دورت دقمد جويل قبل كهيران قيبنا وكي يهي قدوميا هاي دمارين تمسيبوين كقارن كسوماليا مدونة محمود معل عبدالله أيام ما انت سوين لغسو دوويي قده دقمد جويل وفدقان وصفر دانك دولك آهوغا سو أمب بحي مغالة بلدوين يحرون تقبل كهيران أيا وحاد دوليت كمغالة جويل وغهر تغيب بقلال الشعب وزكوكو جري قيبها كلدوين يبلوشادا إيا مامل كجويل وجيت كوفدقان أيا آه أخور كلي دحالة بن آذنمي يكجرت جويل يدو قدوميه وبوقديشان يطبان غاري وسيدة شحنة معاونة وهاي دسنو وغتلق شي إن لو قيبية داد كنقول إيكونا الجويل يطولوين ككدو kuwaasoo maalmo ka hor soo gaaray halkan sidoo kale mas'uuliyiintan ayaa isbitaalka magaalada Jawiil waxay gaarsiiyeen deeq dawo ah gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sudma Mudane Maxmuud Maal Cabdulle ayaa uga mahadnaqay shacabka magaalada Jawiil soo dhaweynta wanaagsan ay u sameeyeen isagoo ku amaanay sida uu go'aantahay dagaalka qawaarijta aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad joogtaan oo dad wanaagsan oo hoggaan ah oo fiican oo dadaalaya oo runtii dadka Jawiilna waa la yaqaanaa sidoodaba waxa karantooda runtii ognahay inaad khawaarijta la dirir rabtaan oo khawaarijta la dirirtaan oo hadda diyaar garow ku jirtaan horta waxaan idinkaaga wadaa madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud aan salaan idinkaaga wadaa waa idin soo salaamayay garabkiina la taagan yahay cadawga inaad la dagaashaan la og yahay geesiyaal inaad tihiin cadawga meel saari doontaan annaga iyo xilibaanka iyo guud ahaan dadka nimidna waxaan idin kugu nimiday inaan idin la shaqeyno inaan idin garab galno inaan wax allaale wixii degmadan ay u baahan tahay oo ama ay locally u baahan tahay ama international ugu baahan tahay aan u raadino aad iyo aad u mahadsan tihiin taliyaha booliiska gobolka Hiiraan agaasimaha caafimaadka hay'adda Sudma iyo dadka deegaanka qayb ka mid ah ayaa sheegay sidan marka aad iyo aad u faraxsanahay inaan saan u soo dhaweyno madaxdeena aan qaymayno qoraxdaan u istaagno oo dul qaadano aad iyo aad ugu faraxsanahay aad iyo aad waqti badan qoraxda taagnaayteen hadal badan igu ma jiro waan salaamayna waxaan sidaad maanta isugu duubantay inaad isugu duubnaataan Rajawil inaad wax walba u midaysnaataan inaad halkan ku madaysnaataan inaad dowladnimada iyo wanaag u madaysnaataan waxaa lagu yaqaanaa dadka meeshaan degan dowladnimo dowlad jacayl iyo wadaninimo lagu yaqaanaa waxaan idinkaaga mahadcelinaa sida wanaagsan oo aad noo soo dhaweyseen iyo sida aad dowladnimada daacadda ugu tiina u jeceshihiin runtii waxaan rajaynaynaa maalmaha yarkaan idin la joogno wax la taaban kara inaan kaga tagno baahidiinana aan dhagaysanno wixii aan wax ka qaban karnana aan wax ka qabanno wixii kalena aan maaragtay u qareemid u raadinno waxaa farxad noo ah inaan dadka martida ah si fiican loo sooro inaan ku dheereyno oo dadka hore u soo soori jirna haddana aan sooreyno waxaan leeyahay guul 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 iyo gobolnimo xildhibaan Maxamuud Abuukaato ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya deegaan ahaan laga soo doortay Jawiil ayaa sheegay in wax walba shacabka degmada Jawiil uga baahan yihiin dowladda dhexe ay ka heli doonaan maanta maalmihii kale waa ka farxad badanahay runtii si wanaagsan ayay soo dhaweyseen waa ku mahadsan tihiin maalinka halkaa idinkugu imaado waxaan idinka ballan qaaday inaan mar walba idinku soo laaban doono aydoo mar walba waxqabad lala imaan doono waxqabadkii waa idin soo gaaray soo ma hadduu ilaahay nafta nagu gaarsiiyo shaqada waa soconaysaa waa la sii dadaalayaa wax allaal waxa u baahan tihiin oo dowladda looga baahayaana waa heli doontiin hadduu ilaahay nafta nagu gaarsiiyo waxaana la socda wufud runtii aad qaali u ah intaas kadib mas'uuliyiintan ayaa kormeeray 15 gaari oo sida shixnad macaawina ah oo dhowaan Muqdisho hay'adda ay ka soo dirtay gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka ayaa uga mahadceliyay ciidanka xoogga dalka oo gaadiidkan Muqdisho ka soo waday Jawiilna keenay rabaa inaan u mahadcelisho ciidamada xoogga dalka waxaan rabaa inaan u mahadcelisho dadkii ka soo qaaday magaalada Muqdisho alaabtan ee halkan iido nabada ay maanta ku taagantay waxaan rabaa si qaas ah inaan ugu mahadcelisho reerka Jawiil degan runtii waa laga soo doona jiray mucaawino waa dhiibi jiray laakiin meeqa 100 kilometir waay
دور بقولو كيلومتر إن أنت ساق حيسان كينتان عددك أباه ناي عد كينتان رنتي شم بقولو كيلومتر أفر بقولو كيلومتر إن أي معاونة سجيرت عدسين نبضك كينتان أدي هذا وما سنتين وحيد هن مركان دين ديبي نيو محمود ومعاونة عنو ضعف ميسو ماشي اللي يري هذا العد العدي ضعفت ما محمود وضعف ميسو شبل هذا ده وضعفت هيران ده حيس ضعفين وضعفت ما أنت تجاور سو بجوكت شرفي إيتهاي أدي هذا وما سنتين دت كم بقاعد أنا إسكلا سوى نفس الله وقبي أدي هذا وما سنتين قدوميها جويل أي أم حنقي هاي دمارين تمسيبوين كقرن كصومالية دي صدماء وحانا أو بلان قادي إن ديق دان دات كي أيو تلقلين أي جارسين دونان أد مرغم فرحسنا ما تقدمي إنو ألابتي أو صدري أو نبات قفت ماانت إنو فرتاقين هاي إيه حلبان كي لابد إن بقى إيه إنتي دي نسو عطي تيم كيني والين كم هاد علينا أنا غير وحان إن شاء الله بلان قادينا إن دات كد دقن ديقان كه أي سنة بتقليها هنوقع سينو سعادة لنا وقيمنا إن شاء الله يونس زروان علي ورباهين تقرنكا تشويل.